بسم الله waxaan filayaa waxaan isugu nimid shalay maqribkii maadaama ilaa shantii galabnimo ayaa xan marka labaad weerarkii lagu soo qaaday ee soo galay gaar ahaan magaalada Hargeysa caasimadda shalay ta markii saacaddu ahayd shantii ilaa lixdii maqribnimo waxa uu ayaxaasi soo galay oo lagu arkay magaalada gudaheeda gaar ahaan masalaha ama airportka xaafada la yidhaahdo maxamed muuge ayaxaasoo runtii aada iyo aada u tiro badnaa oo mar qura u soo galay magaalada iyo hawada maxay ahaytay magaaladaba si aada iyo aada u baaxad weyn iyadiyo aan horeba idinku sheegnay oo ay jirtay haddii wararkiina dib u raacdaan digniino hore oo jiray oo aan idiin sheegnay in uu qarxi doono koronkoro aasan taasoo ku beegnayd ogos laakiin aad moodda in dib ay ugu dhacday sebtembar tan imika aynu ku jirro sebtembar awalkeedii waxaa laga soo warinayey dalka ceer gaabo waana looga soo sheegay sool waana looga soo sheegay togdher waana looga soo sheegay laakiin aada uma badnayn laakiin waxa weeye waa waxaanu filaynay oo aanu digniinteena qabnay ayixii hore ayna dhaafay eelkii uu aasay ama korokorodii uu aasay oo dilaacday ta kale waxaa kale uu ku jiray beryahanba oo aada iyo aada ay hawshiisa ugu socotay waddankan yeman aynu jaarkan ahay oo uu u geystay dhibaatooyin iyo khasaaro fara badan hay-addan ayaxa la dagaalantay DLCO iyaduna ay aada uga howlgashay oo ay tahay mathalan somalilan oo kale marka eegto waxa weeyaan waa goobaha uu weerar ka qaada had iyo goor marka uu ku faafayo east africa ama asiada fog waay ayixii dhawaa ee beri dhowto waxa uu u tallaabay india pakistan kolkorokoradii aasay marka caalamku had iyo goor way og yihiin in ay feejignaan gaara ama il gaara ku eegaan somalilan xeebaheeda oo uu yahay halka uu dhigto dhashiisa ama uu difaaca ka galo si uu labada dhinacba hadday noqoto east africa kale si ugu faafo iyo hadday noqoto inuu badda cas ka gudbo oo uu gudbo khaliij alcarab taasi weli waxa weliba dhiman oo laga yaaba inuu ina soo galo ayaxa isaguna kasoo duulaya yeman iyo koronkoradan imanka dilaacday oo si aada iyo aada u baaxad leh uu ugu aasay sanadkan tan iyo dabayaaqadii sanadkii dhowaa ilaa iyo bilowgii sanadkanba sida ka warhayseen ayuu aada iyo aad bay noogu badnaa beeralayda iyo daaqaba wuxuu u geystay dhibaatooyin fara badan taas markaad xukuuban ahaan eegto waxay ka qaatay xukuumaddu qayb lixaad leh waxay bixisay tababaro waxay bixisay maxaytii wacyigelin beeralayda ah waxaan ku deeqnay qalab baanu ku deeqnay iyadiio aanay garanaysaa hayntu aanay aada u badnayn intii laga gaari karayba waxaa horoba yimid dayuurado buufiyey ayaxa oo qayb ka qaatay oo ay maxaytii nagu caawisay hay-adda DLCO hay-aduhu qayb bay ka qaateen maanta waxa weeyaan dhibaatooyinkii inaga soo gaadhay ayaxiina waxaa kow ka ahaa horta nin shaqaalaha wasaaraddii uu nagaga dhintay suntii daaqii xoolahana khasaaro ballaadhan buu u geystay beeralayda uu u geystay laakiin wixii karaanka ama xukuumadda ama hay-adaha intaba waa laga howlgalay maantana sidaan idiin sheegnay iyadii aanu ognahay oo aanu horeba uga sii diyaar garownay horena idinku sheegnay koronkorada aasnayd oo soo kici doonta julaay aakhirkeedii ilaa agost aanu filaynay laakiin imika bilaabantay inta awooddeeda waanu ka diyaar garownay oo ah sababtana ay keentay roobab fara badan oon caadi ahayn oo ilaa sanadkii tegay dabayaaqadiisii waddanka ka da-ay oo ay ku beegnayd bilihii november december iyo january sidaynu ka warhaynana caalamka guud ahaan waxaa ka jirta wax la yidhaahdo
maxay ahayd toy cimilada adduunku way isbedelaysa oo aad mooddo waqooyiga yurub iyo waqooyiga america haddaad habeenno daawanaysay tv yada ay barafyadi dhalaalayaan oo diirimaad hawada dhinaceeda marka meelo fara badan oo looga bartay inuu baraf iyo qabow jiray uu baraf ka dhalaalayo meelo fara badan oo aan roobka aanay ku badnaan jirinna ay maxay tahay roob fara badan ka di'i doonaan sida la sheegay somalilan oo kale waxa ku badan doona roobabka sanadkii dhoweyto november december roobkaasi dhibaatooyinka u geystay waxaa ka mid ahaa marka laga yimaado dhismayaasha ee dalka intii uu geystay waxaa ka mid ahaa sariicii xataa la beeray wuxuu ku riday wiishina qurmiyey oo aanay beeradu ka diyaar garoobin ama aanay intay ka goostaan stoor garayn oo aanay kayd waayo umay oo wax loo bartay ma aha in roobabkaasi ay da-aan waxaa kale jirtay in waqtiga haddii la og yahay uu roobku looga diyaar garoobi lahaa in mar labaad iyo mar saddexaadba dhulkii beeraha la qoto laakiin waxa loo barashadeeda leeyihiin sanadkan aad baan ugu diyaar garownay beeralayda waxaan ugu sheegaynaa inay aanay ku dhicin sidii sanadkii dhawaa oo kale ee ay ka diyaar garoobaan hadday keydkooda ay ka ururinayaan iyo inay ku talagalaan in waqtiyadii horey wax beeri jireen ee ahaa ama xilliga dayrta ama dugo oo kale ay ku talagalaan sanadkanna bal in ay beeran karaan mar saddexaad oo sii qutaan beerahooda november iyo decemberba iyadiio aynu iminka filayno ay karanti dhammaatay oo dayrtii aynu sugayno haddana dayrta lafteeda marka dhammaato xilliyadii jiilaalka ahaa waxaa laga yaabaa inay roobabka ay da-aan haddii la yidhaahdo waxaa jirta roobabka mathalanba aynu helnay sanadkan qiyaasteedu waxay ku yaallaan halkan wasaaradda way ku yaallaan cabirkii aanu cabiray guud ahaantii dalka weli sumaanaan keenin laakiin dhibco saa'ida ayaa jiray oo berigii hore qiyaas ahaan dalka 250 millimeter ilaa 500 millimeter meelahaas ayuu ahaa sanadkan aad buu uga badan yahay inuu kasii batay waan rajeynaya hadii lahaa cabirka qiyaasta noogu samaysan wasaaradda ee la qiyaasay weyaan waxaa muhiim ahaa oo aan idinku yeednay in early warning wax la yidhaahdo ama digniinta hore maxay ahayd bay beerarida ha noqoto xoolalida ha noqoto aanu uga jeedin halkan iyadoo sanadkanba in badan aanu maxay tahay samaynay digniinahan oo kale oo had iyo goor annagu aanu kasii horeynay dhibaatada iyo khasaaraha wixii aan ka badan awooddeeda kumaan qarin laakiinse ay ahayd in aanu mar wal oo kastaba u sheegno dadka inay ka gaashaantaan wixii ay kari karaan taas oo ay sanadkii dhoweyto inta badan ba iskaga kiciyeen wixii aanu u farnay mooyaane dadka oo qoday waxaa la yidhaha tarafajayga qiiq fara badan ku shiday iminkana looga baahanyay sidii oo kale inay feejignaanteeda yeeshaan maxay tahay daasdaha u garaacaan ha soo sheegaan meelaha uu mathalanba ku badan yahay ayaxu dadku se ay noogu soo sheegaan way jiraan oo saakaba waxaanu ka howlgalnay oo wasaaraddu ka howlgashay hay-adda d l c oo iyo wasaaraddu isgaashanayaba oo ay satellite-ka ka direen annagoo horabayda ku sheegnay annagoo haysana qalab casriya oo barta uu taagan yahay ninka shaqaalaha ahay lagala socdo xarumaha caalamka iyo sawirada uu ka dirayaba oo halkan ay joogaan raggii maxay ahayti ka shaqaynaya ama khabaradii ayaxuba iyaga laftooda ay ka siin doonaan jawaabo iyo warcadii ka siinayaan maanta wuxuu ku fadhiistay ayaxu 2 kilomitir oo airportka ah iyo 2 kilomitir 4 kilomitir oo isku wareyga marka halkan sida ka aragtaan masalanba qalabka halkan yaalla waxa weeyaan waxyaabaha noogu talagalay in aanu maxay ahayti kaga howlgalno iminka matalan haanta yaroo kale waxay buufin kartaa ilaa 1 hektar samahe ilaa 1 hektar way noo taallaa suntii aanu kaga hawlgeli lahayn haddaan naga tan badan hadduu batana maxay ahaytoy saakaba warning ama digniin waanu siinay horena wiigan oo dhan waa lala socodsiinayay hay-addan fow ee la dagaalanta ama qeybtii la dagaalanta ayaxa saakana waxay markii warka loo diray shaqaalaha way soo siiyeen in
iyaguna waxay dhinacooda ay ka howlgelayaan. Haamahan kalena waa la mid, beeralayda waan u qaybinay. Waxa keliya ee muhiima in ay dadkuna sunta marka ay buufinayaan ay aad iyo aad uga digtoonaadaan lafahooda, waayo suntani waa sun aad iyo aad u khatara. Aniga idiin sheegayeed leh nin shaqaalaha wasaaradda ka mid ah allah naxariiska cabdigees ee uu ku dhintay, marka inay dadkuna iska ilaaliyaan sumaha qofkay hadday isgadaan buufiya iyo sida ay maxay ahayd haddii ay helaan dharka protectionka ama maxay tahay sankaba ha gashadaan ama jirkoodaba ha gashadaan, inay taana aad iyo aad isaga ilaaliyaan dadka ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Shaqaalaha wasaaraduna laga bilaabo maanta waxay ku baxayaan kormeer ay soo eegayaan goobaha ay lagu soo sheego ama maxay ahayd looga loo filayo inuu joogo. Ayaa waxaan filayaa warbixintayda intaasan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa iyaguna nala jooga wakiilka DLC oo waan filaya isaguna ka siin doono warbixin. Maxamed Jaamac, in fact anagu waxaana technical qoladii technicalka wax ka qabanaysay laba hay-adood oo mataanaabaad nahay FAW Imbras iyo DLC oo waxaan u taagannahay inaanu ayax wixii kolba stageku maray inaanu kula dagaalanay wixii tamarteeda ah. Informationkan isla markiiba waanu siinaa. Saako kale, for example, shalay lixdii galabnimo oo 10 daqiiqo dhiman ayuu Hargeysa dul maray. Isla habeenka gudihiisii baanu diyaar garoonaa ruurta halku degay inaan ku qabanno. 7 o'clock aniga Cabdilaahi FAW Imbras waxaanu joognay airportka shadiisa. Halkaasuu degay 4 km² buu dabeeta fadhiistay. Waana ayax aan qaan gaadhin. Ayax marka aanu qaan gaadhinna ma keeno dhibaatada koronkorada ilaa uu qaan gaadho. Laakiin sidiisu imika dhibaato u leeyahay. Laga yaabaa 7 days after hadduu dhaafin buu iska jooga meesha inuu nagu qaan gaadho uu dabeetaysa saarto uu koronkoro inagu aaso. Ayaxani markaa waxaa la filayaa inuu kasoo lood oo consecutive ayaa imika operation kasoo ayaa xulan dagaalmay. Dabeeta inaga imika meelo badanna waa laga soo sheegay. Ayaxan dabeeta anagu markaan diqay waxaa nala siiyey green light, dhaqaajiya baa loo imika laayale. Sida wasiirku idiin sheegayna suntii iyo haamihii lagula dagaalamayaba waa diyaar. Inkastoo haanta yar halkan taala dadku ay u arkaan waxaan waxba qaban oo dhuuban, haddana haamaha dhabarka lagu qaadayda ka waxtar badan. Because sunta lagula dagaalamaya ayaxa mid biyo lagu dara maaha, sidii concentration u tahay dabaysha qaato loogu talagalay inay dabayshu qaato, dhinaca dabayshu u socotun baad u shugaysa iyadoo buufinaysa. Dabeeta ilaa inta ay qiiqaasi gaadho, sida qiiq oo kale u baxaysa, ilaa inta ay qiiqaasi gaadho wixii ay ku aragto weleynaysa. Therefore waxaan leeyahay wasaaraduna way diyaar garowday, hay-aduna waa diyaar, wixii kasoo kordhana wixii waxaanu qaadinaa tallaabadeeda anagu wada jir u socona. Imikana 200 litir iyo 20 haamood inka badan baa noo taala. Shaqaale tababaran oo Jabuuti lagu soo tababarayna way joogaan wasaaradda ka tirsan. Inta wax weyn maanta wixii laga bilaabo hawlgal baanu gelinayna. Wasiir, 200 litir oo sun ayuu sheegay in ku haysaan. Adna waxaad sheegaysaa oo kale in ayaxan imika sida matalan koronkorada ayaxii hore kaga tegay dalka uu ku aasay inaad idig laftiinu aad ka qabtaan waruur badan inuu intii hore ka bataay. Markaa ma kula tahay suntan imika uu sheegay wakiilku waa mid kafeyn karaysa inaad ku dishaan ayaxa dilaaci doona? Hadday ka bataay waa la helaya. Maxamed Jaamac, imika hadalkiisa sida ka muuqata waxaa jirta inaa yaxi xalaytoolayla uu degay madaarka magaalkiisa 4 km. Saakana markii sawiradii macluumaadka aad ka gudbiseen amar baleedu ku siiyey landaysaan. Ilaa hadda haddii baad awood u leedihid inood qalabkeedii iyo aalibkeedii baad haysataan, idinku amarkiinii qaban ma layseen mise maydaan layna bilhaw dhigata? Okay, waxaan u dhiganay saaka markaan qaadnay aanu qaadnay operationka waxaa horta layskama qaado sirin baalkan layskama laayo. Marka lagu soo sheego waxaa la sameeyaa xadayn baaxad intu leegi ku fadhiyaa la soo xadaynaysa. Waxaad u baahantahad markaa qiimeynaysa kafeynaya waxaa. Markaad intaasoo hesho ayaad soo noqonaysaa. Waxaad markaa isla markaa doonaysaa authorization. Inagu de authorization macnaha in kharashkii in awooddii lagula soco kharashkii iyo wixii inaad awood u doonatooda u hesho ogolaasho.
intii dabeeta markii aanu gudbinay waxay ku dhaqaajiya waanu loo galay therefore iminka waxaanu doonaynaa inaanu galabta doono halka ugu degay halka uu degay dabeeta si aanu 6 o'clock baalkan wuxuu kacaa 8 wixii ka dambeeya buu kacaa inta ka horeysa ma kaco ha 8 subaxnimo wixii ka horeeya ma kaco wuu jiifaa laakiin markaad aad u diiriso 8 o'clock wixii ka dambeeya uu kacaa markaas 6 o'clock ilaa 7 o'clock baan doonaa meesha isagoo fadhiya fadhiga inaan ku qabanno sultani iminka 200 litre idinka weyda la yartay waa hal foosto weyda la yartay laakiin foostadani waxay kafeyn kartaa 200 400 ka dhig 400 litre ka dhig marka 400 litre macnaha dad miinis waxaan ugu jeedaa 0.5 litre halkii litre barkiisu hal wuxuu dee 10,000 meter square buu dilaya 10,000 meter square wuxuu fadhiyaa ayuu dilaya waa 0.5 litre therefore haddii baahidu ka badato tiri dhabay taalaa sunto it's no matter tiri dhabay intan loo jirta waa 300 kilometer operationka hadduu operationka ka dib yimaado waa isla markiiba waa la keenay diyaaradda iman karta oo sunta ma diyaaradda keenay lakiin meelihii ay xaasu uu fadhiistay mar aanu tagnay dadka reer miyiga waxay noo sheegeen in aanay arag dayarad wax buufinaysa laakiin guuxeed uu mar dulmaray sababta si awgeed ay tahay ta ayaxan ugu farabatay ee uu xanta u dhigtay ee uu aadka ugu batay dalkeena iminkana waxay u muuqataa in ay sidii oo kale tahay oo mushkiladeedu aanay dhammaanayn maadaama wax badan oo la qabanayo aan la arkayn dayuraddan aada sheegaysaana waxa weeyaan meelo fara badan way buufisay waxaa ka mid a dooxa la ydhaha dhijaamaala ka mid a awdaba way buufisay oo ay leedahay awooday wax ku dili karto bal dhulka lagu buufinayo dadka iyo noolaha kale iyo xitaa dhirtaba wax dhibaataa ma u geysanaysa su-aal wanaagsan horta suntan 200 litre aynu isfahamno waxay ka samaysantahay siday wax u dilaysan aan idii yar sheego qiiq ahaan qiiq wax fara badan maa dabeeshu qaado qiiq ahaan bay horta baashana kudisha sida qiiqay u baxdaa okay marka haddaba deegaanka laga ilaalinayo waa runtaa deegaanka way dhibaataynaysaa noolaha kale aan ayax ahayn bay dhibaataynaysaa isfact waa run laakiin waxaa looga ilaaliyaa system waxa weeyaan waxaad samaynaysaa spreg line wax lagaabaad jeexaysaa dadka meesha joogaad orient garanaysaa intaa ka fogaadaad odhanaysaa aad buufinayso 7 days after ha gelina ayaad gelaysaan baad leedahay meesha aanu buufinay 7 cisho inta gaadhsiinta xoolaha hataajinina markaa digniin iyo waxaanu siinaa iyo mobilization iska buufi maaha waxaanaanu ilaalinaa inta suntayadu inay ku dhacdo inta ayuxu fadhiyo inay ku dhacdo mortry garaynaa wax ka siyaada hadduu ka dhaco de waxaan ku samaynaa environmentka baanu pollution ku samaynaynaa dad u shaqaalaa oo tababaro oo technical training fara badan qaatay baa jooga wasaaradda saa ay uu systemku yahayna u raacaya su-aasha marka hore la weydiiyey kama dheere su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinay waxay tahay
wasaaradda caafimaadka oo kale arrintan sunta ma iska aragteen oo ka wada hadashaen qaabka hawshan loo goleyla waa dadka waxbay waxya la soo gaarsiin karta. Su-aasha labaadna waxay tahay ninka sagaal muran ee ka taagan yahay ee ahaan kasoo dhex baxday, maxaad ku xaqiijinaysaa wasiir ahaan iyo xukuumad ahaan in diyaaradahan waddanka yimaadeen oo afuufiseen ee cabdaymaa ee dhaba ee lahaya ama sawiro ama muqaarad? Intaba waa lahaya dayuuradna airborka way soo fadhiisteen, ma garna inay qaarkiin aragteen, way noo yimaadeen airborka arkaysa way fadhiisteen ugaanay buufiyeen. Intaa wixii ka dhaafsan intan aan yar faahfaahiyo wasiirka waa runtii diyaaraddu way tagtay kabtan caraale diyaaradda waday, waa nin caanu la yaqaan kabtan caraale, ise 35 years buu shaqaynayahay haddan diyaaradda sooga dhijamaale anigu waxaan ahaa dadkii technicalkaa ka shaqaynayay dhijamaale, diyaaraddana waan ku buufinay, gacantana waan ku buufinay, labadaba waan ku buufinay, laakiinse inta waxaa technical baa naga yarmaado ayaxa intuu leegay baanaan ogeyn markaas, sida dadka qaarkood ay u odhan karaan diyaarad waxma buufin ayaxa baaxaddiisaan uga kadis bay nagu ahay. Marka one time ayay martay dooxa, waxaan ilaa 2-3 boqol oo hektar baari ii buufisa tan gacanta anugu ku buufiyay aniga kula jooga, waxaan ku buufiyay gacanta, waxaan ilaa 16-17 hektar baan gacanta ku buufiyay. Waa halka aanu ka bilownay baad meeshii ugu horeydaan ka bilownay waxayd ruqibaheed, meesha labaadan ka bilownay waxayd dhijamaale, meesha saddexaadan ka bilownay waxayd agabar, markii dambena maluugtaanu soo wareegay. Haddaba taa muran ma leh fiisaha waxaweyaan duulistii ahawda fiisaan diyaaradda u weydiinaya bayloodada iyo dadkii la socday iyagaa ka waraysan kartaa. Arrimaha gudaha uu xabsiinay waqdi wasiirku u qoray, wuxuu sameyey wasiirka difaaca uu xataa u qoray wasiirku, intaasoo waraaqood buu qeybiyey dadkaa imanaya diyaaradda se loo shaqaynayo. Intaba waxaa ka helaysaa hadda anigu kalsoonaan weydan muddo wasaaradaha aan u tilmaanaa ka helaysaa kubiyadii u yaala. Wasiir, waxaad sheegtay inuu howlgalkan ay xuuinta ku dhintan shaqaalaha markaa ninkaas shaqaalaha hay-adda d l c o iyo diyaaraddii buufinaysay baa xuquuqdiisii bixinaysa sababiyo ninka la saaray ta kale tacabka waxsoosaarka beeraha waxbuu yeelayaayo ilaa iminka daraasadaad samayseen laamitee oo waxsoosaarkee liya wadaniga haayo waxyaba ka mid inta allah naxariiso waxa way waa shaqaaladii wasaaradda ku sameeyeyey buufinta meelaha ay xuluqado haddii inteedana waxaan ku sugnaa wasaaradda caafimaadka iyo dhaqtarka ku dhintay qofay soo gudbiyaan sababta saxda ahayd in sintaa ku dhintay hay-adda d l c o iyo